waxaan doonayaa inaan iyada ka taabto waxa yidhaahiin maxay ahaydeen kabaalaaga wuxuu yahay marka cajalada waan soo dhigi doonaa wixi reebo meelahan xagga hoose inay dhegaystaan marka waa mid maxaan ka fila waxaan ka fila waa yuhuudi baan ka fila amba waa kuwa maxay waxaan garanaya oo ka sheekeynaya kule maaragta maa kabaalaag wuxuu kuleeyahay buu kuleeyahay ma ruti beema wuxuu kuleeyahay kabaalaag waxa weeyaan waa marka aada maaragta ma aada la sheekeysatid buu kuleeyahay caalamadan maxay ahaydeen anagu aan arkayn buu kuranayaa ee maxay ahaydeen rutiba waa caalamada la arkayn waa dadka la sheekeysta ee cilmigooga garanaya iyo meelahaas maaragta maaha taga ee kasoo warramay ee maaragta maaha maxay ahaydeen adduunkan maxay ahaydeen ku maamulayo xalcankaasa wuxuu kuranayaa waxaa laga maamulaa buu kuranaya adduunkan waa caalamada aan arkayn buu iyo kuranaya ayaa laga maamulaa oo kabalistigu wuxuu kuranaya waa dadka meelaha taga buu kuranaya amba meelaha ku xidhan ee maxay si fiican u garanaya maxay ahaydeen waxay ay sameeyeen buu kuranaya ruti beenma marka waxaa lagu oranaya dadkani waxaan kabalaga waa waad yuhuudda ayaa waxaan ku dheereysaa lagu oranaya marka waxaan taariikhdooda haddaad soo eegtid ruti beenma waxaa lagu oranayaa waxaani maxay ahaydeen muqadaraad ma qaadanayn baa lagu oranaya ruti beenma marka su-aashu waxa weeyaan sidee bay maxay ahaydeen yuhuuddu maaragta maaha diimahoogan maaragta maaha amba waxay sameynayeen sidee bay maxay ahaydeen ugu banaysay inaysha caalamada ay si fiican u bartaan amba si fiican ay u galaan iyagoo maaragta maaha muqadaraado waaweyn qaadanayn baa lagu odhanaya ruti been ma inaan khamrigan iyo maaragta khamriga weliba kaculculus maaha inay waxa weyaan waa khamriga yar ee cinabka laga sameeyey la huriyun bay ayaa cabayeen baa lagu odhanaya ruti been ma marka sidee bay waxaan dadkan xaggaa ku gaadhayn waxaan iyagoo keliya tamaan waa wixii meelaha buraha kasoo daadinay kuleyin kookaaskao dhanba cocasionko dhanba walacaynka oo muqadaraado qaadanayin baa lagu oranaya ruti beenma waa khamrigun bay ku dheerayaan baa lagu oranaya ruti beenma khamrigun waan kasoo sheekeeyey waa khamrigan waaragta maawaanka weyaan kani cinabka la huurinayo ha qaar ba ku dheeraya maxaa kana culcus imika ruushka oo kaliya ayaa lagu oranaya maaragta ma mise dadkan ma qaataan maaragta muqadaraado waaweyn oo maana kumaanduurinayo ku geynaya caalamo maaragta maaad shayaadiinta kula sheekeysanaysid amba shayaadiin waaweyn aad keenaysid dhulkan iyo waxalacaynkaas waa sidaa baa lagu oranaya hindiduna waa sidaa intu ruti bisaa baa lagu oranaya ma qaataan muqadaraado waaweyn hadday ugu badanta baa lagu oranaya waxay cabeen waa xashiisho daayar baa lagu oranaya shiinuhuna waa sidaas ileg xashiisho daayar baa lagu oranaya ayaa ka timid xashiishadu meelahaba ka timid baa lagu oranaya waa shiinaha iyo waxaas iyo khamriga iron bay iyo cabaan baa lagu oranaya marka muqadaraado waaweyn ma qaataan dad baa laydhaha hayi ku odhanaya ayaa dhukaa jiro laydhaha shaaman laydhaho wax qaadqaata baa lagu oranaya maaragta maa oo shayaadiintan la sheekeysto dadku uga daweeyey waxaa lagu oranaya mase waa qoomyad yaroo mongolia ku nool baa lagu oranaya maaha meesha oo dhan baa lagu oranaya ruti been ma marka sidee bay dadkani meelahan ku keeneen baa lagu oranaya saddex diimood oo yuhuudda masiixiyiinta islaamka oo adduunka imika oo dhan ay ka wala dhaadhiciyeen oo aaminsan ay waxaa ku faafiyeen iyagoona muqadaraado waaweyn qaadan oo maaragta maa caalamada shayaadiinta gelayinba sidee bay waxaas ku gaadhay waxaas waxay ku gaadhaysaa baa lagu oranaya dadku waa shayaadiin weyn waa masas baa dhala baa lagu oranaya ruti beenma uma baahna muqadaraado waaweyn inay qaataan waxaan waxaa lagu oranaya waa sixiroolayaal shaamaan maaha ruti beenma lagu odhanayaa dadka shaamanku waxay qaataan baa lagu odhanayaa caalamiya waxbay qaataan baa lagu odhanayaa siday maaragta maaha u galaan caalamada baa lagu odhanaya ruti been ma caalamadaa ma geli karaysid baa lagu odhanayaa tamarta kuguud saarta amba tamarta maxay adduunka ku xidhan baa lagu odhanaya waa tamar culus oo waxa lagu odhanaya waxay yidhahen waa heavy energy waxbay yidhahen ruti been ma muqofba ma bixi karayo marka sidaa ku bixi sidaa ku baxdid baa lagu oranaya waa inaad qaadatid baa lagu oranaya muqadaraado maxayna ku bixin karaya xalcankaas waa waxay u qaadanayiin shamaanadu baa lagu oranaya caalamadaabay qaadanayiin baa lagu oranaya markaabay gelayiin baa lagu oranaya khaasaan kuwa si fiican u gelaya baa lagu oranaya waa kuwan maaragta maa koonfurta maraykanka south america waxaya qaadanaya waxa la yidhaha DMT amba iowas qaadanayin baa markaabay caalamka gelayiin baa lagu oranaya caalamkaabay ku arkayiin baa lagu oranaya shayaadiintan amba waxyaladaabay ku arkayin markaabay kii meelaha cunaya dadkooga ayay soo saarayn ay tuurayna amba way dilayeen amba way leynayeen amba waxay ku odhanayeen dadkayga siidaaya baa lagu odhanaya ruti been ma xataa maca waxaa lagu odhanaya kuwan maxay ahaydeen ku nool maaragta maaha afrikada maaragta maa koonfurta ay dhahayn bushmanka waxa iyaku waxay ku odhanaya waa shaamaniya waxbay leeyihiin ma shaamanku waa sidaan soo sheegay waxay ka timid waa dhulkan maxay ahaydeen south waa central asia ka timid waa dhulkan eurasia ka timiday marka kuwan bushmanku iyaku ma yidhahayn ma iskuguma magacaabaan shaamaniya waxa waxay dhahayen waxaan nahay bay kuleeyiin waa kii wax daweynaya maya ayaan nahay waxbay ku odhanayaan iyaku waxay leeyihin mid wax daweeya waa kuugii daweynaya maaragta maa maxay ahaydeen dadkooga iyakuna waxay qaataan baa lagu oranaya maxay gedee qaadanaya caleemay qaadeen markaabay gelayin caalamka baa lagu oranaya ay ku sasawirayan meel lagu oranaya gidaaradii waxaabay ku sawirayeen iyakoo caalamkii tegaya oo iyakoo shaydaankii jiriyaan bay shaydaankii tuure ilamaha imikana way sameeyaan baa lagu oranaya dadkan waxaa lagu oranaya waa dadkii ugu horreeyay adduunka baa lagu oranaya ruti been ma lagu oranaya faraacuunta iyakuna saa baa lagu oranaya caleemiya waxbay qaadanayeen baa lagu oranaya waan kasoo sheekeeyay yidhahdeen maaragta maa lotiska blue xalcankaas qaar baa ku oranaya maca waxay qaadanayeen baa lagu oranaya calaamada kokaayiinta waxay u tegayeen baa lagu oranaya ilamaaya maraykanka u tegayeen baa lagu oranaya kuwaas maxay koonfurta maraykanka ama south america ayay kasoo guranayeen baa lagu oranaya ruti been ma
qaar waxay kuranayaan ma waxay qaadanayeen bay kuranayaan ka maxay bunka ayay soo doonayaan baa lagu wadaa xaqiiq war waxa lagu wadaa dadka muqaddaraadii qaadanayeen baa lagu wadaa sida caalamada u tagaan baa lagu wadaa rutii been ma marka ay kasoo kala kulmeen baa lagu wadaa iyo kuna maareeyta ma hajmin ama dad kale oo caawiye baa lagu wadaa buurahan dhisan baa lagu wadaa buurahan waxa lagu wadaa waa tamarta hoos iyo waxbay ayay isku kasoo qaadanayeen baa qaar ku wadaa kooran iyo koronto waxbay ka sameysanayeen baa lagu wadaa qaarna waxa lagu wadaa wax isku ilaalinayeen baa lagu wadaa waxa lacay kaas lagu wadaa rutii been ma su'aashu waxa weeyaan sidee bay dad buuraha ka soo daatay oo maxay ahaayeen dhaqankoogu oo maxay ahaayeen dhaqankoogu nahayna muqaddaraadu waa weyn qaataan sidee bay diimahan maxay waa lufeenay maxay ahaayeen diimahan ugu faafiyeen adduunka oo maaragta ma ay u haystaan baa lagu oranayaa maaragta ma adduunka maxay ahaayeen boqolkiiba konton wax ka badan maaragta ma aqliga ama maskaxda dadka ay u maamulaan baa lagu oranayaa rutii been ma waxa ku dhanaya ku jannada waxa gaabay ahayd bay ku dhanayaan bariga dhexe bay jirtay bay ku dhanayaan khaasaan buuraha bay ku dhanayaan bariga turki bay ahayd bay ku dhanayaan jannadu meelaha bay ayay wax ku sameeyeen bay ku dhanayaan markiina waxa ku dhanayaan maxay jannada masba ayaa soo galay waxa bay ku dhanayaan marka bay ayay baaheen bay ku dhanayaan rutii been ma ay diimahooga marka ay sameeyeen adduunka ku faafiyeen marka hadii aad eegtid maxaydan tafiritooda waxa ku dhanayaan maxay ahaydeen rutii been ma waxa ku dhanayaan aadan xaawo ayaa loo dhisay bay ku dhanayaan marka bay u dhashay bay caruur bay u dhashay bay ku dhanayaan caruurtaana mid waxa rutii saabay ku dhanayaan intaas caruur bay u dhashay saad u arkaysiin xagga marka dambe waxa ku dhanayaan xaawo xaafule bay ku dhanayaan masbay ku dhanayaan marka bay waxa u dhashay bay ku dhanayaan caruurtaaba maska u dhashay rutii been ma qaar kula waxay ku dhanayaan aadan waxa loo dhisay bay ku dhanayaan islaan hore loo dhisay loo dhanayay lidid bay ku dhanayaan oo way iska diiday bay ku dhanayaan waxa lagu yiri aadan adaac iyo usujuud iyo waxba lagu yiri rutii been ma way iska diiday way saareen bay ku dhanayaan jannadii bay ka saareen bay ku dhanayaan rutii been ma oo mas bay guursatay bay ku dhanayaan mas dibadaha rutii saabay ku dhanayaan sida jink sida maaragta ma ay ku dhanayaan maaragta ma aha ibliis oo kale maaragta uu diiday inuu usujuudo aadan waa la saaray bay ku dhanayaan iyadana waa saas leeg bay ku dhanayaan waa la saarayo dibada iskula kulamay bay ku dhanayaan maxayna maski bay isdaldalayaan waxba ku dhanayaan rutii been ma kuwa kalena waxay ku dhanayaan xaawo waxaa fuulay bay ku dhanayaan waa ilaahooga weyn ee maska ayay ku dhanayaan ayaa fuulay oo waxaa u dhashay bay ku dhanayaan caruur kale war si kastoo aad u eegta sheekooyinkooga bariga dhexe masas baa ku dhex jira masas bay isdaldalayeen masas bay isfuulfuulayeen oo waxaa lagu dhanayaa dhiig mas ayaa ku dhex jira maxay ahaydan dadkan rutii been ma waxaa lagu dhanayaa dadkani masaskaaba ayaa dhashay baa lagu dhanayaa rutii been ma waxaa lagu oranayaa masaskaaba ayaa aabayaalwa masaskaaba ayaa dhashay baa lagu oranayaa rutii been ma meelaha ay kuleeyihiin jannada iyo waxa ay ku fuulfuulayeen dumarkaas iyo masaskaaba dhashay baa lagu oranayaa masaskaaba aabayaalu ah masaskaaba isguursanayeen baa lagu oranayaa waa qayb masas baa lagu oranayaa rutii been ma masaskaaba ayaa la sheekaystaa lagu oranaya masaskaaba ayay maxay u shaqeeyaan baa lagu oranayaa waa sheekh shaydaan ayaa lagu oranayaa waxaa lagu oranayaa waa maaja baa lagu oranaya waa magician baa lagu oranaya waa sixiroola lagu oranaya rutii been ma gebi waa waxa waxay walihiin waa qayb mas weeyaan rutii been ma waa masaskaaba ayay ku oranayaan iyo faracuunti ayeen ku jabinay bay ku oranayaan rutii been ma muuse dhegeysta wuxuu ku oranayaa mas weyn buu soo saaray bay ku oranayaan waa masaskaaba dadku waa masas weyn waa qayb masas weeyaan rutii been ma masaskaaba dhashay baa lagu oranayaa ay kuu sheegayaan maxaawiye aadan marka dhegeysatid waxaaba wal dhaldhalaysa meesha isfuulfuulayeen masaskaaba diimahan u keenay baa lagu oranayaa rutii been ma dadkan markaa shaman maaha dadkan waa sixiroolayaal waa magician weeyaan waa warlog baa la idhahaa rutii been ma waa sorcerer baa la idhahaa iyakuse way ku bedinaan waxay ku dhanaan maya bay ku dhaan masasku waxa weyaan waa saytano waxaa keenay bay ku dhan waa faraacuuntiyo waa seet buu ka yimiday bay ku odhanayaan annaka nagama iman bay ku odhanayaan waa faraacuuntii buu ku yimiday waa faraacuuntii waa shayaadiin ahayd bay ku odhanayaan waa buuraha baan u dhisnay bay ku odhanayaan markaabayna soo ceeriyeen bay ku odhanayan markaabaan dib u galnay bay ku odhanayaan aan ilaahyadeedii aan ku dirnay bay ku odhanayaan markaabaan ayaa mahadhu la walalaayay bay ku odhanayaan oo dhiigyan maan webiyadoodii dhiigan ka dhignay bay ku odhanayaan markaabayna bariyeen bay ku odhanayaan waxay kaaga sheekeynaya haddaad dhegeysatid waxa weeyaan waad yaabaysaa timaa ku kacaya waxaaba ayaa lagu leeyahay adduunka intaa id leeg bay ku leeyihiin maaragta maaha 5 bilyan oo qof ay ka dhaadhiciyeen rutii been ma waxaan waxaa lagu oranaya waa darxim masa ayaa ilaaha u ah rutii been ma waa darxim masa ayaa dhalay baa lagu oranaya ay dhakada dadka ka geliyaan dabkaana waxaa lagu oranaya waa dabkan afarta waa caalamka afraad ba ayay ka keenaan baa lagu oranaya dadka uma baahna inay muqadaraadii waxaa qaataan baa lagu oranaya muqadaraadii waaweyn uma baahno waxay u baahan yihiin oo keliyata baa lagu oranaya inuu meeshaa fadhiisto uu la sheekaysto maa shaydaankiisa qaybtiisa shaydaanka ama jinka rutii been ma markaabuu tegayaa baa lagu oranaya caalamka uu galaya weligood ma arkaysid meelahaas iyagoo muqadaraadu waaweyn qaadana rutii been ma hataa maca hindiya tegtid muqadaraadu waaweyn ma qaatan hadduu ugu badan wuxuu qaadanaya waa xashiisho daayar macashiinahaasaa baa lagu oranaya rutii been ma iyo khamriga wax muqadaraadu waaweyn qaata ma jirto baa lagu oranaya rutii been ma waxaan waa shayaadiin mid madow baa dhashay baa lagu oranaya
dhagax da madu way caabudeen min hindiya ila maay ka bacad waxa bay caabudeen bal wana waxa waa dhagax shiiva ba leeyda shayadinta xagga bay krishay keysinayeen bal wana markay aabud telefoonay wax u direeyeen ruti been ma waxan qaar ba kunayna dhagax madu waxa weyn waa waxan meegaarsanayna ilaahay in saatuuney waxa waa shayadinta caaya caab darajada afrad waqtiga ku maamul way ka weeyeen bal wana isku leexireen ruti siyaab la wadanaya waxa mid waliba dhakada ay daawayga dhakada wuxuu ku sitaa kan maxay yuhuud waa kacabada dhakada ku sitaa waa waxan ay arkeen imanka maareeka ku baa wadanaya waa kacabadan ku dhex jirta maareekta ma aha biyahan cad waxa bay dhakada iska geliyaan ma waxa qolfada gashanaya marka uu la sheekaysanayo baa wadanaya maareekta ma shaydaanki maxay da caalamka afraad uma baahna muqaddarada waaweyn ruti beerma dadku waxaan soo eeg waxay ku dhaneen waa waxa ay soo saaraan waxa maartma dabkaaba soo baxaya oo qolof yeelanay bay ku dhanayaan oo iska dhigaya maartma sheekh buu iska dhigaa mees waa sixiroole weeyaan waa wadaad weeyaan ruti beerma waxan bay qorqoreen baa lagu leeyahay maar ma boogoga masiixiyiinta ma yuhuud iyo mus kitaabka ku sheegay waa wax isku wala mid waa dad isku wala mid oo meelahaas oo dhan dhilimaaya bariga dhexe ka soo wala baxay baa lagu dhanayaa ruti beerma qaar waxay ku dhaneen biyaha ka soo baxay bay ku dhanayaan ruti beerma marka way isku wala xidhayn waxaa lagu leeyahay maaragta maa min shiinahan caabudaysa maaragta ma maskan duuraya ila maaya kani kale yurubta waa waxa maaragta maa adka arkaysa soomaaliya iyadoo tweysaysa waa shaydaamad weeyaan maaha islaan waa shaydaamad waa alien weyn goshana waxbay ku sidataa waa waxa masaska weeyaan ruti beerma waa waxan ba iyay caabudayeen waa waxan baa meesha lagu caabudaya kacbada lagu caabudaya u kuleeyay u sujuud bu kuleeyay allah meesha bu juuday joogaaye waxaan waxaa la waa deception waa been baa lagu odhanaya ruti beerma waa deception baa lagu odhanaya ilaah ugu sooyin janna ay geenayaan ma jirto way isku wala xidhan yihiin waa waxaa waxaad caabudaysa waa shayaadiintaabaad caabudaysa isagu khamiis buu kuu soo gashanaya waa mas weeyaan qolof soo gashada insiya waxan baa lagu odhanaya ayaa adduunka maamulaya ruti beerma way isku wala xidhan yihiin diinta aabuuda sooyin waxaa lagu odhanaya dadka soo eega waan ka soo sheekay kaa dhegaysta Nathaniel Jesus wuxuu kuleeyay waa late bronze age bay soo baxeen bu kuleeyay waa maxay waa 2000 BC bay soo baxeen bu kuleeyay ay faafeen bu kuleeyay meelahaas buuraha ay ka soo daateen bu kuleeyay ay ku faafeen adduunkani waxaan ay qolofii waxaa samaysteen iyo insi iska dhigeen bu kuleeyay waa sixiroolayaal waa shayaadiin weeyaan diinta aabuuda sooyin wuxuu ku hoggaaminayaa diinta sheekh baad moodaysa aduu ku hoggaaminayay maaragta maa janno ku geen waa been weyn waa caalamka afraad baa lagula tegayaa oo lagu soo cunayaa waxaan sharmuutadan uu dhalay waa iyadii weyn waa saasileeg waxay ku soo gashanaysaa shareerta ku soo gashanaysaa dabajili cuu dhalay waa saasileeg waa caruurtiisii weyaan waa wala makhnuudiin iyo dabajili ee khaniisiin wala meelaha isku fuufushaa lagu naya xuug isku cunta ruti beerma waxaan waa bilaa nasabiin caruurtooday fuulaan baa lagu wax walabay fuulan waan kasoo dhigay baasha baasigaas waa wala shayaadiin ilaah uga wasuun haddaad waxaan aqbasha diimaha uu iibinayo meelaha buu kula tegayaa uu ku qaadanaya caalamada afraad buu kula tegayaa uu ku cunayaa waxaan dadka kale ka waantooba waxaan